بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسر بعد يوتيوب قناتك علمي أونلاين أكاديمي. وحين وليكو قد شرنا كورس كيني مايكرو إيكونوميكس مغايو أحمد محمد علمي بوغين راحين أنا وبوغا فاونديشنز في مايكرو إيكونوميكس أما باركين مايكرو إيكونوميكس وحقوري بانوني مايكل باركن هي روبين بيك لح قيبوت بو أخيب سما بوغو قيبتين كوشرنا هو بارت فوركا فيميس أن ماركتس وحين مرينا شابتر 11 أوتبوت أن كوستس عشر كماتين وقادرنا وعشركا تضبي يوتبنات شابتر 11 سيدين نهور وصور شاكني شابتر 11 وحكور رميا ريليشنشيب كاد حيا output ka iyo cost iska waxaanu qaybinay laba qaybood arinta relationship ka marna waa short run ka marna waa long run ka dowrki ashiray u dibey waxaanu ka warameynay long run ka waxaanu soo arkay cost is badan oo kala duwan fixed cost variable cost total cost average cost average variable cost, average fixed cost, marginal cost. Cost is badan noocaas ayaynu soo aragnay hadda so far. And adiba long run average cost is ka. Sidee noqonaya? How long run average cost curve is derived? Sidee ba loo soo drive gareeyaa, loo soo run gareeyaa average long run average cost curve ka. Hore waxaynu aragnay short run cost iska. The long run average cost curve ku LRAC ba la ilaahdaa consists of wuxuu ka kooban yahay basis of the four short run average total cost curves. Long run average cost wuxuu ka koobnaanayaa short run average total cost curves oo la isu keenay. Let's see. Long run average cost curve waa ka. Wuxuu ka koobay short run average costs. Short run ka waa muddada gaaban baan yiri. Muddada gaaban waxa weeye hadii iyo goor waa marka mid ka mid a ama laba ka mid a factories of production ku uu fix yahay. Variable-kuna uu yahay labor-ka. Waxaan yidhi hadii goor short run-ka shirkadaha waxa u suuragalay inay labor-ka kordhiyaan ama yareeyaan si ay output-kooda u kordhiyaan ama output-kooda u yareeyaan. Marka long run average cost curve wuxuu ka koobnaanayaa short run-ada yar ee la isu gegeeyay. Waayo markasta oo kambanigu yani long run waa marka ay shirkadda u suuragal tahay inay beddesho fixed factories-ki short run-ka fixed-ka ahaa sida capital-ki iyo land-ki. Marka shirkaddu markay short run ku shaqeyso waxaynu naqaanaa had iyo goor at certain point marka la gaaro inay average cost-ku ay kacaysay. Dibida waxay sabinaysaa shirkadu way sii ballaarinaysaa. Waxaa size-keedii way sii kordhinaysaa maadaama ay average cost-keedii kor u kacday haddana short run kale gelaysaa. Dadbinisa. Markastoo ay ballaariso shirkadu plan size-keedii muddo markay ku shaqeyso waxaynu ognahay capacity-gii baa dhammaystirmaya shirkadda waxa kusoo saaraysay awooddii. Dibidna haddii la sii wado labor-kii waxay suuragelisay markaa inay average cost-keedii kor u kacdo. And long run average cost curve waa macnaa waa graph noocaas oo kale ah weeye almost isna waa u-shaped laakiin muxuu kaga duwan yahay uu ka weyn yahay short run-ka. Waa markasta plan size-kii baan ku dhiirinaa waxyaale fixed-ka ahaa factories-kii SRAZ waa short run ka way short run marka long run average cost overall waxa weeye that means waa short run cost curve kaas oo la soo wada giibay. SR
AC waa short run average cost, LRAC na waa long run average cost curve. Marka long run average cost curve sida loo drive gareynaya waa inagoo isku dardarna short runadii. Short run hadda u fiirsataan midba meel buu ka taabanaya, ka halkaas uu ka taabtay, kan halkan uu ka taabtay, ka halka uu ka taabtay, ka xaggaas uu ka taabtay, ka xaggaas uu ka taabtay. Marka isku soo wada xidhno graafkaas waxa leedahay short run, waxa leedahay long run average cost. Okay. Plan size and cost. Plan size inta ay warshaddu leegtahay ama shirkaddu size-keedu intu leegyahay iyo cost-ka xiriirka dhexeeyan weyna. When a firm changes, marka shirkaddii beddesho, it is plan size. Inta ay leegtahay plan size-keeda. That means fixed. Waxyaalihii fixedka markii hore ahaa factories-kii sida land-kii iyo capital-kii marka la kordhiyo, that means size-kii shirkadda in kordhina. Shirkaddii baa wax dhistay, shirkaddii baa mishiinni kala soo iibsatay, kuwaas waxa la marka plan size-kii ayaa kordhaya marka. When a firm changes it is plan size, marka shirkaddu plan size-kii kordhiso, it is cost of producing a given output change. Cost-ka given output change ayaa isbedelaya. That means waxa plan size kaaga cost-kii aad wax ku soo saaraysay waxbuu ka bedelaya. Sida aynu arkaynay labor-ka oo kale, in markaynu labor-keena kordhino ama variable factories of production-ka aynu kordhino, cost-keeni bay kordhisay. Sidaas lekna plan size-kii markaynu kordhinana isaga laftigiisu the cost of producing a given output change wuu isbedelaya. With the average total cost of producing a gallon of a smoothie fall, rise, or remain the same. Maadaama hadaba plan size-kii marka aynu wax ka bedelo cost of producing given output wuu isbedelayo, will the average total cost of producing a gallon of smoothie fall? Smoothie waa inigi soo sheegnay, sharaabkan oo kale weeye, casiirka oo kale ka soo qaad. A gallon of smoothie fall miyuu dhacayaa? Rise miyuu kor kacayaa? Ma hoos buu dhacayaa? Ma kor buu baxayaa? Remain the same, mise intiisu hane, markan plan size-ka inay bedelno. Average total cost of producing. Celceliska marka. Each of these three outcomes, saddexdaa natiijo fall, rise, remain, ee average total cost keenu, rise wuxuu ka imanayaa. Because why? When a firm changes, marka shirkaddu beddesho the size of its plant, warshaddeedu ama plant-keedu size-keedii markay beddesho, it might experience, waxay helaysaa. Marka waxa weeye, saddexdaa arrimood aan sheegno. Miyay yaraanaysaa mise hoos bay u dhacaysaa mise kor bay u kacaysaa, saddexdaa arrimood waxay imanayaan u ka imanayaan wuxuu ka imanayaa size of the plant. Plant size-ka ayaa sababaya inuu ama fall garoobo ama rise garoobo ama remain the same. Saddexdaa arrimood marka waxa la kala yidhaahdaa markay hoos u dhacaysana economies of scale, markay kor u kacdana dis economies of scale, mana haddii halkeedii taagantaa waxaa leedahay concentrating to scale. Saddexdan concept waa very important, waana waxyaalaha lagu tartamo aynu eegna maxay kala yihiin. Economies of scale maxay tahay? Economies of scale exist wuxuu imanayaa if when a firm increases, markay shirkadu kordhiso it is plant size, warshadeeda baa xaddi warshadeeda markay kordhiso. That means plant size-ka waxaa nidhi it's not related to the labor, maha macnaha waxa weye capital-ki iyo land-ki waa isbalaarisa shirkadii, isbalaarin bay afsoomaali kuhorena. Economies of scale exist wuxuu imanayaa if haddii when a firm increases, markay shirkad kordhiso it is plant size, inta ay leegtay xajmigeedu and labor employed
شقالة بدل مركا أي قالتو by the same percentage لبدو ديبا percentage اسكو ميدا بلان سايسكي يليبر كيبا percentage اسكو ميدا بقول كيبا لباتن بقول كيبا سطر بقول كيبا أفرتن بقول كيبا كنتن أي كرديسي بلان سايسكي دي يليبر كيبيد مركا إكولومي سبسكيل كو حمانيا it is output increases output كيبا كوريا by a larger income بلان percentage بقولي وحيسبالنا إيجا percentage وحاكو عبرينا an average total cost decreases ويراني وبرساد مركا 20% أي بلان سايز كي يلبر كيبال كوري لكن output كيبو حقوري larger percentage income بلان مثلا 20% بات كوري سي بلان سايز كي يلبر كي 40% أي وحاكور لايم هاي output كي مركا هدو output كي percentage كي كبتو انت او percentage كي كوري أد كوري سي بلان سايز كي يلبر كي marka waxa ay meesha average total cost ka decreases u yaraanaya marka average marka economic subscale ku ama average total cost ku waxa decrease ku roobaysa haddii output ka uu kordho more than percentage ka uu kordhayo at kordhisay plan size ka yeleber that means large output ba meesha imanaya large output ka yimi Kenya adiga wixii ka galay iyo adigu waxaan soo saartay haddii waxa soo saartay uu ka bato waxa aad kordhisay average total cost aga average total cost uu yaraanaya marka average total cost ka wuxuu ku xidnaanaya haddii output ka kordho more than inta aad kordhisay labadan kale plantka iyo labor-ka the main source of economies of scale sababta marka ay u imanayso in average total cost kaagu decrease garoobo ama economies of scale ka sababta u imanayso waxa weeye is greater specialization of both labor and capital specialization baa meesha imanaya takhasus qof baa hawshii in buu qabanaya shaqooyinki baa la kala qaybinaya qalabkii laftigiisiina midba waxba ku specialize garoobaya وانا هو رواني يوسف عالم specialization and division of labor مركا specialization of capital capital كي باو قيب سميسا قلب كي اللغو شقيني equipment كي باو اللغو شقيني باو قف كستهلي مركا specialization كاسي يمي ايا وحو كو ايماني economies of scale كي شقالي وحو شقيني قلب كو فلال قفنا ايضا نقو مايو قف بحوشي بربو قبانيا مركا وحل قالي economies of scale this economies of scale حيث تطبع this economies of scale or opposite of economies of scale exist في المانيا if when a firm increases مركي شركة تقول بيسو it is plan size انت اي لفت هاي باحد ديدو مركي قول بيسو باحد ديدي او اي سبلان ديسو plan size كي يي labor كي با by the same percentage labadooda 20% ay kordhisay laakin it is output increases wax soo saarkeedii waxa kordhay un by smaller percentage ka yar ka aad kordhisay average total cost ka marka increases way kordhisay u birsa marka output ki wuxuu kordhay percentage ka yar percentage ki aad kordhisay plant size ki iyo mataqaana shaqali taasa marka waxay keenin samahay average total cost ka inay kugu kacdo maana output kaagi baa yar meeshii nabad balaalisay haddana wax soo saarkaagi ugu yari shaqaale badan baad kordhisay qalab badan baad soo iibsay meeshii baad balaalisay laakiin outputkii lama kordhin percentage ahaan inta aad kordhisay adigu labadan shay ee kale factors of production kii taasa marka waxay ku keenaysaa average total cost kaagi inay kordho marka waa arrin marka aan fiicnayn This economies of scale arise. Muxuu u imanayaa hadaba this economies of scale? From the difficulty. Arises. Muxuu ka imanayaa from the difficulty of coordinating and controlling a large enterprise. This economies of scale muxuu imanayaa? Marka shirkad isbalaariso, isweynaysiso, meel kasta wax ka furto, qalabkii, equipment-kii, dhulkii wax kasta balaariso, shaqaale badan qorto, coordinating. Isku dubridi iyo control-kii ee marka faraha ka baxaya dibidda maxay noqonaysaa in marka average total cost kaagi ku kordho marka miskiiladu taas weeye isbalaarintu waxay keenaysaa
إن المشي لا مامول كري وايو شقاليني أمرك كل قادم وايان إن قار لسمور النقضان إن قلبك قار أيل النقضان تدمين صحبي كباسيتي لغو مامول لها أيا ماشا فراحك بحايا شركتي مركا كاسو حكيري مركا ديس إيكولوميس في سكيل وانا تكيني سمركا أفتي تركوك سكاري إنو كوكرو Eventually, with the mind, management complexity brings rising average torques. Mamukio at Kali, O U Hokania, Merka average torqueskagi in a corridor. Croc. Constant retain to scale? Yes, no, I'm high. Constant retain to scale exists in Hemana. If when a firm increases, Merka Shirkati could use the brand size, your labor employed by the same percentage. labadan percentage isku mid ah 20% 20% waxa la ku dhigay plan size ki iyo labor laakiin its output increases in output wuxuu kordhay by the same percentage percentage la mid ah mana 20% ki aad ku dhisay plan size ki iyo labor ki output kaagu wuxuu kordhay almost 20% average total cost kaagu remains constant marka average total cost kaagu waxa noqonaysa marka constant marka saddexdi arrimood constant retains to scale occur wuxuu dhacayaa when a firm is able to replicate markay shirkadu ay replicate gareen karto admin level markay inta in la mid samayn karto copy it is existing production facility including it is management system production if facility ay isticmaalaysay iyo management system ki ay isticmaalaysay bay replicate gareen that means in lag inta output ku kordhay in lag baa la kordhiyay labadan ay kordhayaan that means output kaagi wuxuu la kordhayaa in la mid ah intii aad ku dhisay baalkaaga maana just 20% marka plan size kaagi iyo labor ka kordhiso iyana 20% ba output kaagi u kordhaya marka saddex marka arrimo constant retainers to scale iyo economies of scale iyo this economies of scale waxay ku kala duwanayaan xanka hadda long run average cost curve kaga hadlo saddexdi arrimood inagu aragnay the long run average cost curve shows waxa inuu tusayaa the lowest average cost ayu ku tusayaa at which it is possible as a local time to produce in cost sorry each output output kaste mana long run average cost curve wuxuu inuu tusayaa lowest average cost at which it is possible to produce each output. Output kaste lowest average cost lagu soo saari karo. When the firm, marka shirkadi, has had sufficient time, marka shirkadi, waqti ku filan haysato to change ay ku bedesho both it is plant size iyo labor employed. In the long run, waxa ay all factors of production a variable way. Marka care of kala jado, long run average cost care of ku, wuxuu ina tusaya marka meelaha ugu hooseeya average cost output kasta la soo saaray but let's see it aynu eegno ninkaas la yidhaahdo Sam la yidhaahdo wuxuu soo saartay sharaabka can vary both capital and labor labada factories kan of production kan labada waxbu ka bedeli karaa with this current plan inta hadda ay leegtahay plantkiisu maana plant size-kiisu Sami's average total cost curve is ATC1. Let's see. Size M ka uku shaqeynaya wa short run kaas uku shaqeynaya. Average total cost curve ka. Marka average total cost curve kaas wa short run ka. Right? Capacity M ka uku shaqeynaya e wa haisto. Wa enta. Wa hainu short run kana. Fixed wa amhay. Baaf. capital key iyo land waa fixed laakiin maxaa variable only labor ka marka saasay noqonaysa inta marka average cost kaagu ay hoos u dhacdo specialization deficit of labor marka dambana waxaan diminishing returns ku maashay maraya with successively large plant marka shirkadii ballaariyo samage average total care will be ATC2 ATC3 ATC4 marka ballaariyo shirkadii plant size keedi average total cost curve kiisu waxay noqon doonaan marka average C22 average total cost 3 average total cost curve that means short run
cos curve si la basse haute haie. Mark plan c'est ce qui se coule là. Et où machine dit il y a quelque chose qui est ok, mais la capacité de l'élan est halka u hoosaysa average cost-ka ugu kacaysa waayo waxaanu dimension retainers ku aaybanaya ko marka saas u dhacdo hadaba longer average cost curve 3 is the lowest attainable average total cost curve costs of production each output output marka longer average cost curve keenu wuxuu noqonayaa marka wuxuu raadinayaa lowest attainable average total costs of production each output output kasta halka ugu hoosaysa lagu soo saari karo u fiirso marka average total cost curve 1 marka plant size ka inta ay halkaas la lowest ah 82 halkaas la lowest ah labadaas kan halkan ku lowest ah sales experience economies of scale as output increases to 14 marka nikale marka ka marka in isku soo wada xidno that's our long run average total cost curve keen waka waka soo isku soo wada xidhin intaas hadda xariiq blue gas linka blue gas aad ku blue gas that's our long run average cost curve keen wi sam ni kala ilaada marka inta ila 4d 0 ila 4d ni kaasi en waxa uu average total maadaama kaas long run average cost keen yahay ila hal kaamirka aan joogno cost iskeenu marka hore way sareysa hoos bay u dhacaysaa hoos bay u socdaa ila halka aan gaarino that means output keenu wuxuu kordhaya more than inta cost keenu kordhayso that's marka average cost keenu aya hoos u dhacayo waligaa soo sheegney marka waa economies of scale halka waxaan la wamahay waa economies of scale mar hadii output ka kordho average cost ka marka output kaagu uu kordhaba average total cost kaagi hoos ma dhaxaysa that's economies of scale bala hada constant retainers to scale up for output between 14 galanis and 19 galanis halka wixii ka dambeeya intaasi waxa halkaas average cost kaagi intaasi ekla from here 14 ila 19 ismi bedelin waa constant retain to scale this economies of scale for output that exceed output kaaga wixii ka bata 19 kaaga wixii ka bata 19 kaaga wixii ka bata average total cost kaaga korbay ku haysa average total cost kaaga markaana waxa waa this economies of scale marka saddex arrimood bay baran marka waxaan arkayna marka economies of scale output ka kordhay plant size kaaga baad ku dhisay output kaaga baad kordhay average total cost kaaga hoos baa dhacay out balance iskaagi waad kordhisay iyo labor kiiba laakiin output kiintii aad kordhisay ahle balance iskaagi intii aad kordhisay labor ki percentage lamiga ayuu kordhay output kaagi marka average cost kaagi remain constant inta kugu kicinaysa halkii bay taagnaanaysa laakiin wixii ka dambeeya oo intaasa waa this economies of scale mar hadii plant size ki markii aad kordhisay ATC3 iyo ATC4 waad kordhisay marka aad kordhiso plant size kaagi waxaagi aad kordhiso output kaagi uu ka yar yahay inta aad kordhisay plant size kaagi taa marka waxaad gaarsaa this economic scale that means when you are in this economic scale waxa la keenay meshi coordination ki wax maanaay shirkadda baas polarisis way isweynaysay maamulkeedii iyo mushkala isku dubaridii iyo wixii kale ku cay mushaakilka samarka gaay anyway graph ahaan marka aan fiirino waa ka long run average cost curve kaaga waka en saddexdi arrimood aan sheegayna economies of scale constant this economies of scale waka that's long run average cost kaagi weeye kaasi ka blue ga darkaysa en insha Allah aad keenay dadba ay wax idin doona wax leedahay minimum efficient scale oo sidana laga marmana si ay no concept iska kala soo aragno economics ka aad keenay ma tarkayno ugu jago salaam alaykum rahmatullah.